ciidamada badda Puntland ayaa soo bandhigay doonyo ay sheegeen inay si sharci darraha ku joogeen xeebaha Puntland. Wariyeena magaalada Boosaaso Qatra ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay. Qaar ka mid ah guddiga fulinta ururka warbaahinta Puntland ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan MAB ayaa soo saaray mooshin ka dhana gudoomiyaha ururka kadib markuu u baalmaray sida ay sheegeen xeerka ururka isla markaasna uu isagu oo si caad ugu xadgudbay sharciga u yaala ururka kaasi oo lagu ansixiyay shirweynihii ururka mooshinka ka dhanka gudoomiyaha ururka MAB Faisal Khalif Barre ayaa waxa ku saxiixan xubno muhiim ah oo kala Awil Maxamuud Cabdi madaxa mashaariicda ururka MAB Khadar Awil Ismaaciil madaxa diiwaangelinta ururka MAB Faadumo Axmed Gaashaan waaxda jandarka ururka MAB iyo Khadra Xasan Maxamed oo ah qasnajiga guud ee ururka MAB hadaba sababta keentay mooshinkan ka dhanka gudoomiyaha ururka MAB Faisal Khalif Farreh ayaa waxa sharaxay Khadar Awil Ismaaciil oo ah madaxa diiwaangelinta ururka MAB ku socoto xogayaha guud ee ururka warbaahinta Puntland MAB garow ogaysiin wasaaradda warfaafinta dawladda Puntland garow ogaysiin wariyasha Puntland ee ku buhobay ururka warbaahinta Puntland ee MAB fadhiyadooda ujeedo mooshin ka dhana gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB annagoo ah afar xubnood ka mid ah guddiga fulinta ee ururka MAB waxaan halkan ku soo gudbinaynaa mooshin ka dhana gudoomiyaha ururka MAB Faisal Khalif Barre oo aanu ku haysano kutumasho sharci iyo kutakrifa awoodeed oo ururka ah kutumashada sharci gudoomiyuhu wuxuu jabiyay qodobo badan oo ka mid ah dastuurka ururka MAB kaasoo lagu ansixiyay shirweynihii ugu dambeeyay ururku yeesho waxaana ka mid ah qodobada uu jabiyay qodobka 22aad ee xeerka farqadiisa koowaad oo dhigaya guddiga fulinta 6 biloodba hal mar kalfadhi inay yeeshaan gudoomiyuhu ku gooldareystay in muddo 2 sano ah uu qabto shirkaasi waxaana baaqday kalfadhiyo dastuuri ah waxaana mas'uul ka ah gudoomiyaha oo aan ogolayn guddigu inuu ogaado waxyaabaha ka socda shaqada ururka qodobka 19aad farqadiisa 13aad oo dhigaysa hadii xogayaha guud uu si kumeel gaar ah shaqada uga maqan yahay in shaqadiisa ay xubin guddiga fulinta ka mid ah buuxiso wuxuu si cad u jabiyay gudoomiyuhu oo si fashar xidaro ah muddo sanad ah u waday hawlihii xogayaha oo fasax ku maqnaa waxaana gudoomiyuhu hawsha la wareegay isagoo aan cidna kala tashan ama ogeysiin isla qodobka 19aad farqadiisa 9 oo dhigaysa guddiga fulintu bil walba inay helaan warbixin xisaabeedka dakhliga iyo kharashaad bileedka ururka muddo 2 sano ah ururku ma helin wax sabab ah waxaana sabab u ah gudoomiyaha iyadoo ay socdaan mashaariic kala duwan oo ururku uu la wado hay'ada caalamiga ah qodobka 15aad oo ka hadlaya habraaca shaqada golaha guud ayuu jabiyay gudoomiyuhu iyadoo 2 sano ee la soo dhaafay iyadoo ahayd in 2 sano ba mar la qabto shirka golaha guud ayay taasi fulin qodobka 20aad oo ka hadlaya khasnajiga guud farqadiisa 6 ayuu jabiyay gudoomiyaha ilaa haddana guddiga fulinta lama socdaan kharashaadka soo gala iyo kan ka baxa ururka waxaana booska ka maqan shaqadii khasnajiga qodobka 14aad farqadiisa 6 oo ka hadlaysa in la magacaabo xisaabiye madax banaan oo golaha guud ogolaadaan 2 sano kadib lama fulin arintaasi ku tagrifalka awoodeed gudoomiyuhu wuxuu si aan sharci ahayn ugu takrifalay dhammaan awoodihii iyo shaqooyinkii xubnaha guddiga fulinta waxaana ka mid ah qodobadan gudoomiyuhu wuxuu si aan lala ogeyn u maamulaa dhammaan mashaariicda ururku helo iyadoo uusan wax la tashiyaha kala sameyn qaabka loo maamulayo guddiga fulinta xubnaha guddiga fulinta waxaana arrintaasi ka dhalatay cabasho badan oo ka timid wariyasha Puntland oo cadaalad darro ka tirsanaya mashaariicdaasi gudoomiyuhu wuxuu soo saaray go'aamo masiir ah oo aysan la ogeyn xubnaha guddiga fulinta taas oo ka hor imaanaysa sharciga ururka gudoomiyuhu isagoo ku hadlaya afka ururka wuxuu ilhaano iyo aflagaado u geystay shakhsiyaad Soomaaliyeed taas oo ka hor imaanaysa qodobka 7aad ee dastuurka MAB oo qeexaya mabaadi'da ururka isla markaasina wuxuu ka hor yimid dastuurka ururka gudoomiyuhu kuma hadli karo afka ururka haddaan guddiga fulintu gudoomiyuhu wuxuu isku koobay dhammaan xogihii lagama maarmaanka u ahaa shaqada ururka gudoomiyuhu wuxuu si cad u hor istaagay shaqooyinkii xubnaha guddiga fulinta gudoomiyuhu wuxuu waxba kama jiraan ka soo qaaday ballamihii ay dhammaan guddiga fulinta ku galeen shirweyne aan shir aan caadi ahayn oo garowga ka dhacay gudoomiyuhu wuxuu musuqmaasuqay dhammaan fursadihii ururku helay sida kharashaadkii uga yimid hay'adaha taageera MAB iyo sidoo kale fursadihii lagu helay dhanka tababarada oo wariyaashu cadaalad darro ka tirsanayaan sidaa daraaddeed anagoo xubnaha magacoodu hoos ku xusan yihiin waxaan gudoomiyaha ka keenay mooshin xilka qaadis ah
يين لقول حساب تمر دمان أهمها أنك كسر شجني وحاقو صحيح أن عويل محمود عبدي ماذا حما شارع ذا أورو كمال خضر عويل إسماعيل ماذا حد ديوان قلنت أورو كمال فاضم أحمد قاشان واحد تشندر كأورو كمال إيوه خضر حسن محمد واحد خصنا كجود أورو كمال فاضم تحدر كلسن تي في بوساسو